هيا صح صح بيرتي الفلا مانتا هاي ديار نوت أنا بقولك بحوني ببرت ديار أقول أي صانة نوت هذه جعل كذا أهيت هذه نقص حاجة حاجة نقص يا أخي نقص حاجة تدري نقص يا أخي حاجة ما حاجة أنا بكون جل تسكن في نقص بيرت نوبة anagana haddaan soo hortii doonahaa ilaahay ama haddalehe sagaal sacna waa la joogaay sacadda waa dhammaatiye beertada ilataa cab shimbirtka alaale ya haddana saa boobobas maxaa waaye nin ku dhaca adduunka ma ka dhacay yaa rasuulullaahi soo ilo cun asle dhaha anoo kasoo jeestaasoo yir soo cun naagteedii haddii cunine gacantee gacantiisaa weyn had furuq furuq leem dhahay bismillaahiyo oy dhaha nin ma ii naqda kan nin oon galeeda ii tiri haya jeefku muxunooyeeda sabixii waa baxooya beerta aan shibira ka alaaliyooya yaahe qashinqashinka waa ka aruuriyooya wasaq wasaq waa ka aruuriyooya oo i dhaha cunoo badanaa oo i dhaha ani cunooga xaa tusi waaya waa noo taalaa ani adi waa noo taalaa xaaji haye ilaahay ku soo aruuri alxamdulilah alxamdulilah haye xaaji haye diyaar miya diyaar waa diyaar diyaar bii cab horto xaajiyo bii cab diyaar waa bismillaahiyo xaajiyo ilaahay kusoo fuuday anaga yaan badaana aminsannahay ee xaajiyo waa uree waa uree waa ureebe xaaji seeba ilma ilma anta awaar waaye ilma waa ureebe soorta xaaji xaaji gacanta iska dhaq waa dhaqdi waa dhaqdi haye haye
adii maan qudaya ama zunguri yaa cunaa waxaa junguri ay warsiin adi hungur waran ma aha astaxyaal rabaa seeba ilaa ilmaha cuni jirto ilmaha aygu cabaa adayaan la arkaa mar kasta se wax yeelina hadda tartiib saadi ay saani cunay cun walaa yaa boy wallaahi baah yaa jirtaa adi waxdii ma quraacna miya maxaa quraacdaarta barzay ilmahaad cuniye ano baydadeen ku bixiyan ku imid a haddana saan ii gale tas cun ma igna xaysad miya mama isla barakeysaynaa wad hungur kuu doodee maxaa waa nin miya iya kan gacanta kuu dhaqe ii dhaq gacanta casaraan jartaa ii dhaq gacanta cabadale magu ambuul ii kare galayaa mise salbu kaleed may may galay galay ii kare diirnaa ku daran aysa cunaanax diir leya calaa iyo xaal haye xoogaa yara isfidiyaa kowdhe cabadan cambuul ii kare cambuula diir maa ku dara ma diir la'aanaa karyaa diir ay iibuu daran diir haddii lagu dara ma lagaa gaaraaye diir la'aana horta soortaan bereg inaanka sheekeebeesiid ii gasha alxamdulilah lama ii ewra igu dhufatay alxamdulilah inaan beer falano aan ku baahi baxnay aan isbarno barkan meel la dhigto la buurto la baraarugine aan isbarno barqadii la kaco bilaash layla cunaa la barte aan isbarno marka beer ahayna iyo waxayna aan ka adkaano adna qayb gooni aan kuu gooha aan ku siinaa wixii ka soo baxo adaa iska leh haye gooni waaye ayuutudaad iyo waxaad yaa ku dhiibayay ayuutu ma ku jirtaa ayuutu ma ku jiri been badana ayuutu kuma jiri ayuutu kuma jiri kulahaa haye kastoo inaan jiifanaaye waa kay alaabtaada aruur masaajidka ma aaso horta ha masaajidka markii kusoo baxa xoogaa yaraan jiifanaa haye